kulanto wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtaan. Halkan waa xulashada wararka u deer garoobo wararkeena maanta waa Isniin, waana 13ka Julaay 2020. daawadayaal wararkeenana kooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xog culus oo ku saabsan Muuse Suudi iyo Cali Mahdi Maxamed oo sabab u noqday inuu baaqdo shirweynihii beelaha Muddulood. Waa maxay caqabadaha waaweyn ee beelaha Muddulood markana ka haysa inuu qabsamo shirkaasi? Shaki weyn ayaa ka jira cidda ka qaybgelaysa kuna biirisa wejiga labaad shirka dhuuso maraab madaxweyne farmaajo ama ra-iisul xasan Cali Qeere. Waxa kale aan eegi doonaa khilaafka ah labada hogaamiye halka ay marayso. Maamul goboleedyada oo go'aan mideysan ka qaatay doorashada Soomaaliya ee fariin loo diray madaxweyne farmaajo. Dagaalo culus oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose iyo wararkii ugu dambeeyay dagaaladaasi. Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan shahaado sii doonin ardayda Puntland. Dowladda Soomaaliya waxa la sheegay in shaqada ay ka erisay 300 oo ciidamo ah iyo ciidamo cusub oo loo diyaariyay Axmed Madobe. Iyo wararkii ugu dambeeyay qarax lagu dilay saraakiil ka mid ah Jubbaland oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Qodobadaasi kuma kale ayaa qayb ka noqon doona daawadayaal wararkeena maanta. Ka midna qos saaxiibada ku xiran channel-kiina subscribe ino dhe gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka gaarka ee halka aan ku baahino. Kumaaseenid haddii aad tahayna saaxiibo nagu soo biiray imakaba. Aan ku bilaabay warbixinteena ugu horeysa warkeena maanta. Cali Mahdi Maxamed iyo Muuse Suudi ayaa la sheegay in sabab uu noqday inuu baaqdo shirweynihii beelaha Muddulood, kaasoo qorshe u ahaa in maanta uu ka qabsamo magaalada Muqdisho. Waxaa dib u dhac uu ku yimid shirkii beelaha Muddulood ee muddada dheer qabanqaabidiisu ay socotay, kaasoo lagu waday in maanta uu ka farmo magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay qabanqaabidiisu ay lahaayeen dubabka beelaha Muddulood ayaa waxa uu qaatay waqti dheer, waxaana la casuumay in ku dhow 1000 qof, laakiin xalay saq dhexe ayaa la sheegay inay soo wajahday caqabado waaweyn oo keentay in dib loo dhigay ilaa waqti dambe oo la cayimin markii dood adag ee ka dhalatay qaabka shirkaasi loo wajahayo. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed iyo senator Muuse Suudi Yalxu iyo Boqor Cabdullaahi Geedi Shadaar iyo dubab kale ayaa dalbaday in la baajiyo shirka, lana saxo tirada ergada ka qaybgalaysa shirka ee beelaha la casuumay, balse qaar ka mid ah garabka siyaasiyiinta ku dhadhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in ayaga dhankooda ay qalalaaso ka wadaan siday shirkaasi u baaqan lahaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in shirkan saameyn weyn ay ku yeesheen siyaasiin xubno taageersan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo casuumaadda beelaha qaarkood la sheegay in loo badiyo beelo si weyn u taageersan madaxweynaha. Shakhsiyaad ka mid ah kuwaasoo la casuumay waxaana la sheegay in siyaasiinta mucaaradka dowrkii ay ku yeelan lahaayeen shirkaas uu noqday mid yar oo kooban sida aan xogta ku helnay. Xubno ay ka mid yihiin guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale, Muxdiin Darbeweyne, Professor Maxamed Xasan Doob iyo weliba xubno kale ayaa la sheegay inay saluugsiyiin habka shirka loo wado, iyagoo sheegay ama habeen horeba u sheegay dhinacyada shirka qabanqaabinaya in guud ahaanba shirkaasi la joojiyo maadaama ay sheegeen in madaxtooyada Soomaaliya ay door weyn ku leedahay shirkan. Madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn u doonaya in shirkan uu ka hadlo imaamka beelaha Muddulood Imaam Maxamed Yuusuf, kaasoo la sheegay in madaxweynuhu saaxiib dhow la yahay, loona badinayo in uu ajendaha shirka wax badan ka bedeli karo haddii imaamka hadal uu qaato. Lama shaacin xilliga uu qabsoomi doono shirkan oo isha lagu wada hayo go'aanada ka soo bixi doonaan. Imaamada beelaha Muddulood qaarkood ayaa la sheegay in si weyn kaga soo horjeedaan dowladda, haase yeeshee waxaa jira imaamo qaarkood oo ayna taageersan dowladda sida Imaam Maxamed Yuusuf iyo weliba ogaasiyo kale oo dowladda Soomaaliya si weyn u taageersan. Shirka Muddulood waa shir ay ku loolamayaan dowladda Soomaaliya, mucaaradka iyo muxaafadka intaba, dhammaanba dhinacyadaas ayaana loolal xoogan u kala dhexeeyaa sida ila xogogaal ay xaqiijinayaan. Wixii waraay ku soo kordhay shirka beelaha Muddulooda warkeena dambe ayaa daawadayaal naga xasuusinaya. Shaki badan ayaa ka jira cidda ka qaybgalaysa shirka wejiga labaad ee dhuuso maraab madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, maadaama wejiga koowaad shirkaasi la soo gabagabeeyey xalay goor dambe lagana soo saaray warmuurtiyeed ku qotoman shirkaasi. Waxaan eegaynaa haddaba shakiga ka taagan cidda ka qaybgalaysa wejiga labaad ba madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowrkii cishe ugu dambeeyay shirar gaargaara kaga soconaya magaalada Muqdisho ayaa go'aano ka gaaraya cidda ka qaybgalaysa shirka madaxda maamul goboleedyada wejigiisa labaad ee isla dhuuso mareeb ka dhacaya. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka go'an tahay in asaga uu tago uu ka qaybgalo shirka dhuuso mareeb kadib markii madaxda maamul goboleedyada ay si hoose u marti qaadeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasina xogtaas ay noqotay mid suuqa soo baxday.
رادول زاري حسن علي قير يا عسنا اسكو ديارينا ينو كبير شركة دوسة مراب كغسو عاني مدحلة مامو قبل يديد وحنا وراكي قاركو دي شيغي يان ان رادول زاري مدحوينه با ايسن اسكو وافقين هابك اللوتيغ يعيد الدولة الصومالية متلية شركة سي كاقب قلي ساب مدحوينها سيقار يودان ينو كاقب قلي شركة سي وحنو واركي ماشي كلية قوانك السياسة داد امركان اللي قو قاري كرام هالك الرزارة الصومالية حسن علي قير الله شيغي ان مامولا دا قاركوت صحيب دولي يعي ون دونا ينو كسي افيو مستقبل كيسا سياسة داد امي ديسا الولا دورة شي مدحتينمو la talyaasha madaxweyne farmaajo iyo suun kaga soo horjeesay tagitaanka dhulso mareeb oo tagay wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre waxaan u arkaan xaalis weyn oo siyaasadeed waxaana ka soconaya shirka dhulso mareeb waxaana la sheegay la talyaasha inay ku talinayaan in madaxweyne farmaajo qayb ka noqdo in shirka dhulso mareeb uu tagaasaga iyo gudoomiyaha golaha shacabka madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ayaa u moodaa in markan ay ku kala qaybsameen qorshaha doorasho madaxda dawlad goboleedada ayaa diyaariyay warmuurtiyad ay ka soo saareen wajiga koowaad shirka dhulso mareeb ayda wajiga labaadna lagu ballamay inay ka soo qayb galaan madaxda dawladda federaalka waxana lagu wadaa saacadaha soo socda in la shaaciyo in waqtiga wajiga labaad uu ka furmayo dhulso mareeb madaxda ayaa la sheegay in wali ay ku sii sugnaan doonaan halkaas xasumadda loo diray madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo dawladda Soomaaliya waxa la sheegay in shaqada ay ka heeriisay 300 oo ciidamo ah oo dawladda Soomaaliya u diwaan gashanay ciidamo badan oo Axmed Madobir waa loo diyaariyay kuwaas oo la sheegay in lagu hoojumi doono gobolada Jubada Hoose iyo Jubada Dhexe dawladda federaalka Soomaaliya shaqada ka fasaxday in ka badan 300 oo askari oo tababar ay ugu qaaday degmada Baardheere ee gobolkaas gudaha kadib markii la ogaaday askartaasi qaar kood inay saaxiibo dhow leeyihiin Axmed Madobir ciidamada loo tababaray dagaalka Al-Shabaab laga saaray degmooyin muhiim ah oo ka mid ah gobolkaasi gudaha ayaa la sheegay in guud ahaanba hadda la kala diray xogtaan helnay channelkan ayaa sheegaysa in ciidankan oo aan markii hore la seenin hub balse kaliya loo diwaan geliyay dawladda in qayb ka noqdaan dagaalka lagu doonayo Axmed Madobir laga la wareegay gobolkaasi gudaha awooda dawladda lagu fiday ayaa la sheegay in badi ciidankan ay yihiin kuwa weyn u taageersan madaxweynaha Jubaland saas darteed dawladda ayaa ka shakisay waxaana la sheegay in dawladda 300 oo ka mid ah askarta ku sugnada gudaha inay kala dirtay inkastoo aysan mushaar qaadan haddana waxa weli ay jiraan raashin iyo waliba agabyo kale oo la siin jiray kuwaas oo la sheegay in ciidamada iskaga qanacsanayeen lama oga sababta arrintani ka dambaysay yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha tababartay iyo waliba madaxda ciidamada ayaa sheegaya in mar horeba ay dawladda Soomaaliya oo jeedada ugu weyn ay ka leedahay ahaa in Axmed Madobir sidii lagu aasaasay ciidankaas ugu dambeyn meesha ay ka saari lahaayeen sarkaal ka mid ah xubnahaas ayaa inoo sheegay in askarta markii dambe dawladda ay ogaatay in qaarkood ay yihiin kuwa daacad u ah madaxweynaha Jubaland dawladdu ay garwaaqsatay in la kala diro wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barreena waxa uu sheegay in aan wax shahaado la siin ardayda Puntland wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre oo reesa siinay laanta afka Soomaaliga VOYda ayaa markale ku dhabaaqay in dawladda dhexe ee Soomaaliya aysan shahaado siin ardayda imtixaanaadka gashay ee Puntland wasiir Goodax ayaa sheegay in ardayda aan gelin imtixaanaadka qaranka ay qaadanayaan ama u qaadanayaan in aan la siin wax shahaado maadaama uu sheegay in imtixaankii qaranka aysan gelin sidoo kale waxa uu tilmaamay Puntland aysan diyaar u ahayn in ay dadkeeda wax la qaybsato si la mid ah dawlad goboleedada kale Puntland muuma diyaarsana inay ardayda ka qaado imtixaan shahaadi ah oo dawladda federaalka arintan waxay keentay in aan wax shahaado ah la siinin waxayna moodaan in Soomaaliya ka madax bannaan yihiin ayuu yiri wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre wasiirka waxbarashada si ahle ayaa sheegay in waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin go'aanka dawladda dhexe balse kaliya ay ka soo horjeesteen madaxda Puntland oo shaaca ka qaaday inay ku doodayaan arrimo muhiim ah waalidka iyo ardaydaba waxaan hubaa inaysan ku qanacsaneen go'aanka Puntland ayna ku qanacsan yihiin go'aanka dawladda dhexe ee Soomaaliya waxaana muuqata inay diyaar u yihiin wax la qaybsiga walaalahooda Soomaaliyeed waxayna ku doodayaan in daruusta ay ku qaataan sida ardayda kale ee ku nool meelaha kale ee gobolada dalka ayuu yiri Cabdullaahi Goodax Barre sanadkii labaad oo xiriira qilaaf dhanka waxbarashada gaar ahaan qaadista imtixaanaadka ayaa soo fursaartay ardayda Puntland ku nool kuwaas oo hadda si weyn u saameeyay gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo COVID-19 ayaa la sheegay in ardaydu si weyn u saameeyayso markan khilaafkan ayaana sanadkii labaad oo xiriira wararkii ugu dambeeyay dagaal ka dhacay Jubada Hoose ayaan eegi doonaa
وركا كيمان يا جبل كاسي تبده هاسيا شجع يعني على الشباب يعيد إنك الدولة تساعدي ودم بها الكاسي كده قال من دقال كانوا هامد علوس يا كده عدجان كبول الجدود وافرت وصدني شكله مترو كلا مقالة حيف تايك اسمعيو إيه حرمت ما أملك عسوا حنا يميت كدي مركي ورر كدي مركي وير طنع والباء لو أدق صدق رحية مينوي يعني دقال توس على الشباب يكون خادن ciidan ka daraawishta Jublaan halkaas ku sugnaan wararku waxay sheegeen qaraxa kadib iska horimaad toos ah u dhaxmay labada dhinac waxaana la adeegsaday hubka noocyada kala duwan al shabaab ayaa mar ay war ka soo saareen waxay sheegeen in qaraxyada iyo dagaaladii ka dhacay halkaas ay ku dileen ugu yaraan 10 askari oo ka mid ah ciidanka daraawishta Jublaan kuwana ay nolosha ku qabteen dhankooda saraakiisha Jublaan lama hadal warbaahinta waxay isla qarkood laga soo xigtay oo sheegay in iska difaaceen wararka al shabaab isla markaana ay jirto qasaaro dhimashay dhaawaca soo gaaray al shabaabna ay gaarsiin inkastoo ay sharciin tirada xaaladda saaki deegaanka ayaa ah mid aad u gaar ah xaalad dib u gurtay dagaalyahanadii al shabaab ee wararka soo qaaday ciidamada Jublaan ayaa badi waxay weerar toos ah kala kulmaan ururka al shabaab kuwaas oo la sheegay qasaare li xaal ay ka soo gaaraan weerarada ay ka geysteen gudaha deegaanka Jublaan agaaga warbixinta ugu dambeysa warkeenana qaraax xoogan ayaa saaki ka dhacay magaalada Kismaayo gobolka Jubada Hoose warar dheeraad ayaa ka soo baxay qaraax xoogan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jublaan lagu la eegtay deegaan dacaduleedka magaalada Kismaayo gobolka Jubada Hoose qaraaxan oo ahaa meenada nooca dhulka lagu asaa ayaa waxa askar ka tirsan ciidanka Jublaan ee saaki waxa lagu la eegtay gaari nooca dagaalka ah ay wateen oo xilliga maraya meel dhow deegaanka Buulaguduud xilli ay ku socdaalayeen qaraax miino lagu la eegtay ugu yaraan 10 askari oo ka mid ah ciidanka Jublaan ayaa la sheegay inay ku dhinteen qaraaxaasi halkay ku dhaawacmeen 16 ka mid ah askarta maamulkaasi war qoraal ah oo lagu faafiyay baraha internetka Al-Shabaab waxa ay ku sheegtay mas'uuliyadda qaraaxaasi ka dhacay Buulaguduud ee duleedka Kismaayo ayagoo sheegay inay dileen 10 askari oo Jublaan ah sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in gaari ay saarnaayeen ciidanka Jublaan qarax lagu la eegtay Cabdi Birole oo guud ahaan baa la sheegay inay burburtay buundadii halkaas ku tiileen wali ma jirto wax waraaq ka soo baxay saraakiisha sarsare ciidanka Jublaan ku saabsan qaraaxyada ee dagaalada Kismaayo ka dhacay warbixintan ayaa ugu dambeysay daawadyaal wararkii ugu waynaa maanta waxaan ka tirsanay nabadgelyo.